dhalinyaro badan ayaa isoo weydiisay arrinta ku saabsan jeega xirka, iyadoo ay leeyihiin inaga jaahil bixi. Sidaan wada ogsoonnahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nahaa canil qaza, waxa uu reebay in tinta qayb la jaro qaybna la sii daayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa aataakum arrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Allah wuxuu yidhi: rasuulkiinna wuxuu idinla imaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Haddaba haddii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga reebay, ma waxaan dhahnaa waan maqalnay waana kugu caasinay, mise waxaan dhahnaa waan maqalnay waana adeecnay? Waxaana ogsoonahay in jannadu ay wadagelayaan kuwii raaco sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid iyo amarka Alla subxaana wa tacaala. Marba haddii ay aayad meesha taallo, nebigana uu reebay, wax loo laabto maba jiraanba.